hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee NADFOR ayaa deeq raashin gaarsiisay degmada Gabagabo. Mas'uuliyiinta degmada Gabagabo ayaa ugu horreyn ka warbixiyay deeqda raashinka ah ee halkan aan joognaa waa degmadii Gabagabo oo ka tirsan gobolka Togdheer. waxaa loo yimi raashin caawimo ah, raashinkaas oo ay bixisay hay'adda NADFOR. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ogolaaday inaan maanta joogno munaasabad aan raashin ugu qaybinayno dadka danyarta, shaqaalayaasha, dadka gaboobay, waayeelka, agoomaha iyo masaakiinta, taasoo ay dadaal dheer kadib ay noo xagga Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala kasoo noo soo ogolaadeen oo naga yimaadeen hay'adda NADFOR. waxaan insha Allah rajaynaynaa sida ay hadda u socoto inaan sidii loogu soo dhiibay sida ugu quruxda badan aan dadkii mutaystay ee lahaa aan ugu wareejin doono.